لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ولا شيء جوار حسين هل كان نقل سعتان نوا تشانل كانوا جوار حسين إنه ما مشو جوار حسين ما أنتم حين نوا هيسا إنا لله وإنا إليه راجعون. إله سبحانه وتعالى هوي والبصو مالية سمري إيمان هكسي هوي ذا دباتذ قد عدين ما أنت دباتذ هيستان إلهي سمري إيمان هكسي إلهي قلبي هذا هو قبوجي إلهي سبحانه وتعالى قلوب تذا هو دجيو إن شاء الله تعالى رنتي اللي بعتذر هو يوين كصوماليات أي مران ما أخان مو إسوي ديا مو وح قرن با مو وحدة كاني وكاني با مو وح أي ذا لو هذا كل أستي با وان إسوي ديا رنتي سؤال شخص وح جوابها نوان وعي إن بس هذا أو حما ما أنت وح أملايا اللي بعتذر سوي ذا الصوماليات كل عدي ina ay aniga i heysta umaleeyo way waxa ahay in hooy Soomaaliyeeda ahay anigaba in Allah mustaan oo waan dhali doona haddu Ilaahay subhanahu wa ta'ala isiinaayo marka in wa dareemi kara hooyada Soomaaliyeed dhibaatooyinka ay ku dhacday in waan ka xumahay in hooy Soomaaliyeed maanta dalkeedu ku dhiban tahay oo waxa ku dhiban tahay Afrika ku dhiban tahay Aasiya ku dhiban tahay America Australia hooy Soomaaliyeed meel walba ku dhiban tahay hooy Soomaaliyeed inay mar walba dhibaatadaas ay marto iyo u qoray waa wax aad loogu xumaad runtii qof walba damiir iyo dadnimo lehna waa wax aad ugu xumaado een Allah mustaan hooydan Soomaaliyeed een dhibaatooyinka ku dhacday waxay kamid tahay waxay ku nooshahay een Ethiopia een gaar ahaan caasimada Addis Ababa xaafada lagu magacaabo Boley Makaayi ha xas inay tahay jacnahay hata qaldanahayna isaxa xaafadaasna sida laga sheegay waxa ku badan Soomaalida aad ugu badan Soomaalida degta een Boley Makaayi marka Soomaalida degta dabcan hooy Soomaaliyeed meel walba ay joogto haday Afrika joogto haday Aasiya joogto haday Awrooba joogto iyo meel walba ay joogtaba hooy Soomaaliyeed waa tan mar walba caruurteedu u carartaa caruurteedu si ay ugu soo dhicin lahayd waxay cunaan waxay cabaan een iskoolkooda een dharka iskoolkooda meel walba tabaan waa dareen waa ogtihiin hooy Soomaaliyeed taagan hooy Soomaaliyeed dhibaatada ay wajahayso ma ahan wax maanta kaliya af laga sheegi kara ma ahan wax maanta een aan u jeedna kaliya ma ahan hooy Soomaaliyeed waxay qabanayso waxay caruurteedu u qabatay waxay familkooda u qabatay hooy Soomaaliyeed oo wada ognahay een Allah mustaan marka hooyada Soomaaliyeed een sida caadada ahayday waxay u baxday in ay caruurteeda u soo xamaashato waxay lahayday lix caruur ah ay haysataa lix caruur ay haysatay Allah mustaan een sida aan naqaanay Saudi Arabia oo ku noola ani Jawaar Hussein ahay een marka meel la soo xamaalanaayo een caruurta guriga la iskaaga xira hal haday yihiin meel ageynaysa qof ku haynaayo uraadinaysa laakiin 3 iyo 4 markay yihiin bishii waxa soo shaqeysay inta ayuu ku bixin lahayd dhibitaankooda caana iyo xafaay iyo wax walba ay ka rabaan marka waxa sameeyneysa guriga iskaaga xireysa waxyaabaha oo een oo isleedahay waxaan dhibaato u keenano kale TV-go kale kora laga saaraa ilaahay wuu ku roon yahay een jikada kale waa laga soo xira musqusho kale waa laga soo xira طبعا حفايه لا ساغيرا ان عانو ود مساسدودا لو ودا قسا ماشا لو سارسارا marka allah mustaan hooydan sidii oo kale lix caruur dabcan ma awoodo in ay qof u qabato qof ay qarash ku bixiso qof ay qarash siiso qof uu ogaado intaba ma karto allah mustaan marka maxaa ku dhacay xaafadii waxa ka kacay dab ayaa ka kacay dabcan lama ogeen caruurtan inay guri ku xiran yihiin lix caruur lama ogeen inay guri ku xiran yihiin een allah mustaan waxa dhacday marka dabkii xaafadii ka kacay in lixdeeda caruur ay ku weydeen hooyo Soomaaliyeed lixdeeda caruur hal canuga kama harin lixda caruur ba meeshii ay ku dhinteen inna lillahi wa inna ilayhi raji'un waa wax aad iyo aad loogu xumaad runtii waa wax een sheegitaan kaliya aysan mudneyn hooyada Soomaaliyeed haddii aan awoodno inaan wax u qaban karno waa u qaban karnaa runtii maanta een dhaqaale aan aruurino waxba uma taraayo oo caruurteeda uma soo celinayo oo ayadii hadda koomay ku jirtaa isbitaal ay taala oo maxaayrada ma aqaano waxaan dhaho een ka hadal kaliya waxba uma taraayo een damiirkayga iyo gudahayga ma aqaano aad u xanuunsanayaan sidaasoo kale wax badan aan dhacay masarta hadda aan ku noolahay waa sheekadaas adduunkay qabsatay waa la wada ogyahay shan cunug iyo shaqaaladii markaas taas shaqaalaha uu joogtay iyo shaqaaladoodaba in ay meesha eber ku noqdeen oo waa la wada ogaa Sacuudi Carabiya hadda ka hor sidaasoo kale ka dhacday
الحمد لله إلهي سبحانه وتعالى تن سعود عربية إلهي وحو أسوى سقيري نين أيضا الشقة آدي أو قرية أي كتكتي سعود إذا أنت بدل صوحي والك جيفة مصر أميرون تاي صوحي لما سيحدة مصر أنت بدل مصاري وادت الشقة تقع لكن السعوديان كم مشقة تجان صبحي إن الله مستعان أنت بدن مركا إلهي مركز نين سفر كي إماضي أقولي وقيق كبحاي أركي سدي عرورتي اللي وصو صاري والحمد لله إلهي وحي مقاسنا لكن سدا وضعنا هاي مصر نهاد قهر وحا كدعا إن شن عرور يكوب بسين غاسك أو إلى مصر وحا لا استعمالا غاسك أو قريها لغو ديسالة استعمالا ان كاسك دبيعي عادي قال استعمالا مركا غاسكي انت كو كاي او كو بخاي وحفورن لا تغي غاسكي كو بخاي غاسك ددك وا ديلار ريحديسا ان حتى غاسك وها دحدو ان داقدها اسي او خيرتو دا ميل دا وح كبخان هوديسا حتى ما هيليس داقدها اسيغا خيرتو ان اللهم سعان ان عروتاس شن عرور اي كو ويسي هوي سوماليات ان حتى كورنا كاين سدو كلو ولا اي شيغا ان هوي سوماليات اي كو ويده عرور برضو ان سدو كلو maantana in adis ababa ay ka dhacday bulay magaahil lix caruur ah inay hooyo Soomaaliyeed ay ku weesay wa dareemi karnaa dabcan qof walba damir iyo dadnimo leh wuu dareemi karaa hooyada Soomaaliyeed dhibaatada ay wajahayso hooyada Soomaaliyeed in xaalkeedu sidoo noqon karo wa dareemi karnaa maanta ani ma arkin Allah mustaan oo video hata kama arkin laakin waan dhageystay qisada dadka sheekeynaya aan arkay qoraalo laga soo qoray een ma dareemi kartiin gudaha ay xanuunay holaca iga baxayo waayo waa hooy Soomaaliyeed oo aan nafsal waqti waxa isku malee booskeeda ina aan taaganahay nafsal waqti hadii aan ku jiri lahaa yaani xaaladeed ku sugnaan lahaa sidee noqon lahaa aniga yaani qof walba inuu booskeeda is istaajiya nin inaagbo nin oo booskeeda is istaajiyo hooyada Soomaaliyeed ee maanta hooyada Soomaaliyeed kaliyeed inay carurto carurteeda uu carurto wax u soo dhiciiso yaa u qoray yaa waxaas een ma aqaan wallahi waxaan ka dhahay ma aqaan hooyada Soomaaliyeed billaahi aleekum ilmaana awoodin ha dhalina billaahi aleekum hadatan oo kale hooyada Soomaaliyeed 3 iyo 2 haday uu ahan lahayd laga yaa risqooda inay awood lehed inay dad u geysan laheeday warka ma ognahayna Soomaaliyeed ilma ma korsado billaahi aleekum wax dhibaatada la maray anaga waa wax sil amara anagu waa waxa ilmahaas een maanta meel walba la istaaga anagu waa hooy Soomaaliyeed hadaan nahay waxa dhibaato walba wajaha anagu anaga foolana anaga xaamila noqono anaga ilmihi la daala dhacno anaga ubadki wax walba anaga haday korkeena noqdeen maxay ino diiday in anagana een hakad gelino dhalitaanka aan hakad gelin in aan awoodno aan ifkan keenno marka ma garanayo waxaan dhigi karo ma garanayo runtii inu aada ugu xumahay dhibaatadan dhacday waxaan rajaynayaa insha Allah ta'ala ina u soo wada duceysaan booydaas maanta koome ku jirta in insha Allah ta'ala aan wada duceyno maanta waxay inoogu baahan tahay wada Soomaaliyeed duci inoogu baahan tahay qof walba Soomaaliyeed inuu u duceeyo inuu Ilaahay subhanahu wa ta'ala qalbigeeda u qaboojiyo inuu Ilaahay subhanahu wa ta'ala caafimaadkeeda taam ugu dhigo inuu Ilaahay subhanahu wa ta'ala koobada ka soo saaro inuu Ilaahay subhanahu wa ta'ala bedel qeyr qabasiyo lix cunug maanta ma ahan wax sahlan hal mar qof waayay ma ahan wax sahlan ma ahan runtii oo wax aad loogu xumaado lix caruura ma ahan yani wax maanta afka kaliya aka sheegi karo hadii aan awoodi lahaa inaan ficil idin tusiyo waa idin tusin lahaa laakiin macal asaf ma awoodi inaan ficil idin tusiyo waan rajaynaa hooyada Soomaaliyeed inay heli doonto insha Allah gargaar aad u wanaagsan caafimaadkeeda loola tacaali doono in badan maxayrada ubadkiina waa la aasay sida hadda aan ku maqlaayay hadalka waa la aasay lix caruur hooyo loo aasay sidoo caafimaadkeeda noqon karaa sidee maskaxdeeda noqon kartaa hooyadaas uma baahna kaliya in hadal wax loogu sheego kaliya uma baahna hooyadaas waxay u baahan tahay inaan la cidleynin in aan oo maxayrada mar walba dad oo wanaagsan oo maskaxda ka dhaawacayni qalbiga ka dhaawacayni ay hesho dad mar walba la u sheekeeyo dad mar walba tusa in ay waxaan qadar yihiin oo Ilaahay subxaanahu wa ta'ala qadartiisana ay ku dhacdo in tabaan qof muslimad waayo Soomaali waa qadartu way taqaana laakiin maxayradaasi een waxa adag sida een wax walbo ay ku sadaqi lahayd ilmaheeda inay weysay sida ay ku aamini lahayd adag yani wax qofka wax qiyaali uu la noqonaa wax markii lama filaan ay ku noqoto qiyaali waxa ka wada yani riiri amal uu la noqonaa yani waxa umaleeyaysa waxa arkay ani gabar cunugeeda dhintay oo heblow cunugeeda bas qof walbo ay ugu waceyso marka ma aha wax sahlan ma ahan
لح عنو قفك إنه ويو نما أهان وح سهلا نما أهان هل معلم واللي بو إن هذا الطريق هو إتهاي دب أو جريكا كعي أو جريج اللي وحرة إذا رسق ورادي نيسو وهذا محيك دري مكرت عدد كيانا محيك دري مكرت عدد كيانا محيك دري مكرت نمن كيانا محيك دري مكرت رجس راس أول ضيع عرورتي إن وانك حمها إن شاء الله تعالى إلهي سبحانه وتعالى قلبي هذا هو ضيع إلهي سبحانه وتعالى أمور هذا هو صقره إلهي سبحانه وتعالى إن عرورت هذا إن الله مستعان ها ونحرسته إلهي بدل قير قبنا هسيو إلهي عفما تامهنا أيضا هسيو آمين يا رب العالمين وولاشين جوار حسين وإذن الله بصور دواء هذا تشانل كيجا سبسكرايب شير ليك كومنت هدواء دنكينا إن دعاء نيار لقى إلهي ولاشين قير عفما تيبر واقع إذن رجينا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.